مناسبة بلارن ولغو سو دوين يي وسير دولة حافيس كرئيس الوسارة هاي دولة فدرال كصوماليا أو بوغشة كوچوغا ودن كان بريتين ايا وحا لغو غبتين مغالة دا لندن وحانا مناسبت دان كسو غيب غلا غيبها كالدوان برشادة ايضان مناسبت دان او هاد عاش الشرف هالكاسي لغو سميي وسيركا ايا وحا هالكاسي هادالات كالدوان كچيدي رمان دادكي كسو غيب غلا كولان كاسي او شاقاي ان سوين ولو دعسيهين in wasiirka ay ku soo dhaweeyeen magaalada London isla markaana dadweynaha kale ee Soomaaliyeedna waxa ay ugu baaqeen in ay garab istaagaan dawladda federaalka Soomaaliya maanta oo taariikhdu ay tahay 30 bisha July maalin ahad ah anagoo ah jaaliyada Koonfur Galbeed ee degan wadanka Ingiriiska Soomaaliyeen dhamaanteena waxaan isugu imaanay soo dhaweynta وزير الدولة حفيز كرئيس وزارها مدن حامد حمانت مارتن نوغا مقالة لندن وزير ك حفيز كبرايم مينستر ك دكتور عبد الله حامود محمد آدن مدن يكسر دواو دات كهرت هذا فدي وجاليد يو كي سومالي أردن يا هرت هذا فدي ده وأنا أكل هاري قف كستا waxay diyaar u yihiin wasiirku waa wasiir qaran wasiir koonfur galbeed ma aha laakiin wasiirki dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhamaanteenaba aanahay waa wasiir waxaan kugu soo dhaweynaynaa aan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan magaalada waa magaaladii aad joogi jirtay waa markaa qurbi joogta ahayd maadaama hadda aad qurbi joog ka baxday haddana wasiir aad soo noqotay waan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad welcome dowladdan hadda 2017 oo farmaajo ah runtii waa taageerni dhamaanteena sababtoo ah dadka ugu horeeyay oo taageereen anakaan ahayn dadka UK joogan horta sababtoo ah meeshaas waxay ka buuxeen dhalinyaro dhalinyarada marka anaka meeshaan waxaan xeeli dhaan ka dhignay inaan isbeddel doon aan rabno waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa horta wasiir dowladheena inuu ku yimid London Xamed baan aad iyo aad u soo dhaweynayaa waana kaaga mahadcelinaynaa waana kaaga mahadcelinaynaa inaad noo timid oo diyaar u tahay inaad na dhageysato waa kaaga mahadcelinaynaa intii soo xafladdan soo diyaarisana mahadgaarhan u soo jeedinayaa qofku hadduu corruption iyo musuqmaasuq yahay wasiirkiisa ma controli karo because asagu wax la cuno ay ku qarsadaa marka ra-iisul wasaare hadduu kaliin yahay ma dhacayso wasiirka inuu wax cuno itusoo itaabsii buu leeyahay aan ku soo dhaweynayno caawa walaalkeen wasiirkeenna wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane cabdullaahi xaamud dhammaan aad iyo aad mahadsantihiin kasoo qaybgalkan sharaf weynayna ay tahay inaan idin kala qaybgalo xafladdan lagu soo dhaweynayo wasiirkeenna xukuumaddan uu hogaminayo prime minister qeyre waa tii ugu horreysay 72 sano Soomaaliya soo marto ee gelisa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan in dowlad ay u dhalatay niyadooda ku abuurto wasiir dowladheena qiimaha badan Cabdullaahi Xaamud oo leenahay mar labaad mar saddexaad aad baan ugu faraxsanahay caawa inay shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo muhiim ah ay kula kulmaan marka farxadda isla ma soo koobi karo inta dalkayni lixda bilood ee dowladdan federaalka ay jirto oo uu hoggaamiyo madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare qeyre iyo waliba dhanka amniga oo aan la iloobi karin ay muhiim ay tahay taliyaha nabadsugidda wasiirka amniga taliyaha xoog dalka Soomaaliyeed taliyayaasha kale ciidamadeena la-aantood kuwa xasilinaya maanta caasimadda gobolka Banaadir oo aan aad ugu riyaaqsanahay haddaan nahay shacabka qurba joogta ah dhibaatada baraha waxay idinka codsanaynaa in si degdeg wax looga qabto maamulka laga dhisi doono baraha in dadka reer baraha priority la siiyo satan xildhibaanka iyo wasiirka iyo dhammaan madaxda sharafta badan ee ay ka mid tahay maxaa safiiradeenna hore abwaaniinta marwooyinka sharafta leh ee qiimaha leh shacabka kulligiin aad banad islaamiyakooda alla ha galo anagoo dhan danteena benefitkeena waxay ku jirtaa nabad waarta stability dowladda inaan helno ayay ku jirtaa haddii kale waxba nooma hagaagayaan ilmaheen qurxoon ma hagaagayaan lacagteena asset ma laha meel aan ugu hagaagno ma laha propertydeen waxa weeye qiimo ma yeelanayso barnaamijkeena gabagaba waaye waxaan rabaa inaan wasiirka ku soo dhaweeyo
وزير عبد الله حامود وزير الدولة حفيز كبرايم منستر بسم الله الرحمن الرحيم صلاة السلام على سيدنا المرسلين أرتا كل جن حربان كود سلام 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان روائنا ما حد قاري وسوع اليوم تذكي سوء أولي نظيف قرن عبد الكريم ماشان فدية يدت كلو بشغينا أرتو حربان إذا ما هذا علي ذنك وحان كلو waxaan kala rabaa inaan maad celiyo dadkiinaano waqtigiina qaaliga soo siiyay maanta ee xukuumadan sida la socotaan markay madaxweyne maxamed abdullahi la soo doortay habeenkii jubilation ka meesha ka dhacay ee qofkii ogaaya og Soomaali afarteeda gees meelka meel laga soo bixin male marka walaashay daa waxay tiri waxaan u bixiyay Midaye maxamed Midaye iyo Xasan Qeyre marka horta waa waxay ahayd ay maalin la yaab leh kadibna waxa yimid xukuumad oo ra'iisul wasaare ka yahay prime minister ka hadda mudane Xasan Cali Qeyre oo isagana xukuumad kale soo xulay xukuumadiisi la shaqeelnayd wasiirada la shaqeelnaa soo xulay inkastoo muddo gaaban hadda aan joognay aniga waxa ila muuqataa inaan horta wax badan soo shaqeynay oo wax badan soo qabnay mushaaraadka markaan ka bilaabo ilmaan dhaga hadda sheegay in lixdi bilood hadda anaga aan joognay bil ay mushaar lagu baaqato ma jiro priority wax kasta waxaan gelinay aan iraado ra'iisul wasaare wuxuu priority wax kasta geliyay horta qof kasta oo shaqaalaha dawladdu shaqeeyo iyo askariga dawladdu shaqeeyo inuu mushaaraadkooda helo taas horta priority naga ahayd ilaa haddana uu ku soo guuleysanay marka taas aad aan u faraxsanahay ra'iisul wasaaraha markii ugu horeysay wuxuu xoog aad u saaray arrin cadaalad la socotaan oo arrimaha abaaraha Soomaaliya ka jiray oo markay dawladdu maaneysay aad u baahnaay oo dad badan ay ku laanaayeen ra'iisul wasaare wuxuu priority sawagaas ka dhigay inuu gacan siiyo mobilization ku sameeyo Soomaalida inaan wax u tarno dadkeena walaalaha ahayna ay xoolaha ka laadeen Soomaalidu waxay tusay inay generosity lagu yaqaanay inay banaanka la soo baxaan ilaa 6 milyan oo dollar iyo waxa laga aruuriyay Soomaaliki 5 shilin bixiya 5 dollar bixsha 10 dollar bixsha 10 dollar bixsha iyo 10,000 bixsha Soomaali waxay muujisay inay ayaga isku filnaasho gaari karaan ayaga isku tashan karaan aan maamul gacanta horsaneen kadib waxaan ku dhaqaaqnay arrimaha amniga oo xoog loo saaray xasilinta Muqdisho ay ugu muhiimsaneed maadaama magaaladii ugu weynayd oo caasimadda wadanka inta hadan Muqdisho la xasilinna xasilin meel kale kama imaanayso marka taasna waxay ahayd wax lagu guuleystay maanta hubkii faraha badnaa xamar lagu wadan jiray ma jiro maanta baawurka askariga waxa loo ogoleeyay qofka madaxda ama qofkiiba daneenaa in la ilaaliyo inuu afar askari kaliya uusan ka badnaan sankarin